aqoon jiray waa barnaamij lagu tayeenayo isla markaasina lagu dhisaayo aqoonta ardayda sanadkan ku jirta fasalada 4aad ee dugsiyada sare ee dalka kaasi oo si toos ah uga socda TV-gan caalamiga ee bulsho barnaamijkan oo muddo kooban soconayay isla markaasina ay bixinayaan macallimiin waaya arag ah oo khibrad u leh xisadaha maalintiiba hal saac ka baxa TV-ga bulsho ayaa waxa ku xidhmay ardayda kala duwan ee gobolada dalka halkani waa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheikh Ibrahim ee magaalada Burco waanu soo ka booqnay waxaana aanu barnaamijkaasi aqoon jiray wax ka weydiinay xubno ka mid ah ardayda fasalada 4aad ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya waana kuwan iyagoo dareenkooda barnaamijkaasi ku wajahan ka hadlaya gaar ahaan Form 4-ka barnaamijkan ka socda TV-ga Bulsho TV runtii waa barnaamij aad iyo aad noo qanciyay waa barnaamij runtii waxyaalo badan oo faa'iido ah ku dheehan yihiin waa barnaamij runtii kobcinaya oo kor u qaadaya aqoonta ardayda waa barnaamijkan aad ugu faraxsan lahay waxaanu jecel lahay in TV-ga Bulsho iyo macallimiinta barnaamijka hirgelinaysaaba ay halkaa ka sii wadaan oo barnaamijka ay ku soo celceliyaan weliba si ardaydu uga faa'iidaysato oo horumar loogu gaadho waxaan sidoo kale jeclaan lahayn haddaan nahay ardayda ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan in waqtiga xisasku baxayaan la yaro kordhiyo oo waqtigan loo yaro badiyo Bulsho TV iyo macallimiintana waxaan leenahay ilaahay labadiinaba ha idinka abaalmariyo bulsho baahinteeda barbaartii uu aydo cilmi bogashadiisii baaraandagiisii barashadii tacliintaba barayaal aqoon la ku soo bandhigayo baydbayd u qeexe bulsho dheehda ummaday ummadda iyo ardaydana iyagana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waan ugu mahadcelinaynaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashadaba inay barnaamijkaas oo kale lagu tayeenayo waxbarashada annaguna haddaanu ardada nahay waan ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aad iyo aadna idinku mahadcelinaynaa bahda Bulsho TV-na aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin maxaad xuseena maanta halkan nagu soo boqdayna isaguna dee aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa Bulsho TV iyo howlwadeenadeenaba iyo wariye maxamed oo maanta nagu soo booqday dugsiga Sheikh Ibrahim aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa waxaan kalena aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda sharafta leh ee noo soo barnaamijkan qiimaha badan leh maxay tahay ardayda uga faa'iideynaysa afarta maado aad iyo aad baan ugu qanacnay ugu mahadcelinaya barnaamijkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan leh ee ardayda loola dadaalayo maadaama manhajku nagu cusub yahay dhammaan wasaaradda aad baan ugu mahadcelinayaa iskuulka baaxadda weyn ee Sheikh Ibrahim haddaan ka hadlo barnaamijkan aqoon jire ay noo soo kordhisay wasaaraddeenna waxbarashada ee qarankeenu waxaan odhan karaa waa guul ka mid ah guulaha master habane oo TV-ga aanu kala soconayno dhammaan waxaan u mahadcelinayaa howlwadeenada macallimiinta inoo wada barnaamijkan gaar ahaan howlwadeenada Bulsho TV ee inoo fududeynaya waxaan maanta halkan nagu soo booqday maxamed mooto oo naga xog wareysanayay waxaan leeyahay xog baan u soo dhaweynaa barnaamijkan geesta kale maamulayaasha dugsiyada Sheikh Ibrahim iyo Sheikh Bashir waanu xafiiskooda ku booqanay ayaa ka hadlay sida ay u arkeen barnaamijkaasi aqoon jire anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Cawad maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Ibrahim waxaan jeclaa inaan kelmadeeda ka idhaahdo barnaamijka aqoon jire oo ay iska kaashadeen bahda TV-ga Bulsho iyo wasaaradda waxbarashada u dhoweynayna wuxuu u leeyahay faa'iido ardayda waanan oran lahaa inaanu bulsho oo kaliya ku koobnaanin bahda saxaafadda waliba TV-yadu ay noqdaan kuwo gudbiya baahida bulshada ka turjumaya oo sidan oo kale bulshada dadka ugu qiimaha badan leh waa dadka waxbarashada ku jira ardayda kuwaasoo ah mustaqbalkii ummadda dhismahooda inay ka qayb qaataan aad bay muhiim u tahay marka casharadii oo halkan ka baxaya hadduu TV-giisa la hor fadhiisto oo uu bulsho shito de waxa weeye xisad buu ku jiraa xisad aad u qiimo badan buu ku jiraa marka ardaydana waa ku dhiirigelinayaa Form 4-kana khaasatan guud ahaana ardayda oo dhan Form 4-ada gaar ahaana kuwa Sheikh Ibrahim kan in lagu wacyigelinayo ama lagu tayeynayo waxbarashada ardayda fasalada 4-aad oo run ahaantii ah mid aad iyo aad waxtar ugu ah ardayda waxaanan ku ballan qaadaynaa in ay
waxa weeye ka faa'iidaysan doonaan inay ka faa'iidaystaan baanu ku wacyigelin doonaa inkastoo run ahaantii aanu jeclayn lahayn muddo intan ka badan in ardayda la siiyo oo runtii si ay ugu tababarshaystaan waxa weeye imtixaanka fooda ku soo haya runtiina waxaan ku ballan qaadaynaa in aanu wacyigelin fara badan hadday galasyada tahay iyo haddii ay daabuurka tahayba inaanu ku siin doono galaaskan waa mid ka mida ardayda dugsiga sheekh bashiir ee fasalada afraadka waxaana wax ka weydiinay barnaamijkan aqoon jire iyo sida uu saameynta ugu yeelan karo aqoontooda hadaba sidaad u aragtaa barnaamijkaas dareenkaaga bismillah barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u fiican wasaaradda waxbarashada somalilandna way ku mahadsan tahay barnaamijka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa siiba haddaanu nahay ardada foonfoorada oo barnaamijka tacliintooda ay ka socoto aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waanan ku faraxsanahay qudhooda macalimiinta wax dhigaya aad iyo aad bay horta u mahadsanyiin waa mahad celinayaa mar labaad marka koowaad laakiin waxaan ka codsan lahayn inay xagga ay islow noogu wadaan casharka si aan u fahano waxa ay degdega naga yardaayeen qodob kalena waan ka codsanayaa isla t v-ga aan ku soo celiyay qodobkaasoo ah ardaydiioo dhammaantood aan wada haysan guryihii aanay olin telefishinno sidaa darteed waxaan ku codsan lahayn inay noo soo geliyaan xagga youtube-ka sida wanaagsan noo soo boqoteen manaidin soo dhaweynaynaa barnaamijkan aqoon jire aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulsha t v ma umalinaysaa maadaama ad hablihii ku jirtaa idinku barnaamijkaasi inuu hablaha faa'iido u leeyahy ha si fiican waa barnaamij waayo adoo gurigaaga jooga daawanaysa oan meelba u kicin waa markii ugu horreysay ee warbaahinta dalka laga sii daayo barnaamij lagu tayeynayo waxbarashada dugsiyada sare gaar ahaana fasalada afraada kaasi oo ay ku guulaysteen inay hirgeliyaan wasaaradda waxbarashada somaliland iyo t v-ga caalamiga bulsho oo iskaashanaya maxamed mooto bulsha t v magaalada burco